amani yo ada wana binaga mudan maalin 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 ada mugdigi uti shayapon ada mugdigi ada mugdigi ada mugdigi uti shayapon wa tartaki hal aburka ganacsiga ee jaamacadaha Soomaaliland in ka badan 12 jaamacadood oo ku yaala Soomaaliland ayaa waxa ay ku tartamayaan hal abuur ganacsi cid ku guuleysata kalmaha ugu horeeya ee tartanka hal abuurka ganacsiga ee keenta fikrad ganacsi oo shaqeynaysa bankiga caalamiga Premier Bank waxa uu siinayaa lacag dhan $20,000 Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Assalaamu Alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawad ku soo dhawaada barnaamijka xisaab badan ee tartanka halaburka ganacsiga jaamacadda Soomaaliland waa barnaamij xisaab badan oo ay ku tartami doonaan ardayda kala duwan ee ka socota jaamacadaha kala duwan ee gobolada dalka waxa ka qayb galaya dhowr iyo 10 jaamacadood sidoo kale dhowr iyo 20 mashruuc baa lagu tartamaya waa jaamacadii ugu soo xariisay inay qayb ka noqdaan barnaamijka tartanka halaburka ganacsiga iyo ardaydii sida shakhsiga u soo xariistay in hibadaha halabuurka ku jira ay ku soo gudbiyaan barnaamijka tartanka halabuurka oo sanadka si joogto ah u qabta bangiga caalamiga ee Premier Bank iyo xubno khubraha oo banka la shaqeeya ugu horeey Professor Mubarak Ibrahim R iyo hawlwadane kale waxa barnaamijkan intaan ku guda jirno aan idinku soo gudbin doonaa tartamo xisaab badan oo dhexmari doona groupiska qaybtan maanta ma caawa waxaanu halka ku bilaabi doonaa waxa ku tartami doona 5 group oo ka kala socda 5 jaamacadood oo ah jaamacada ku yaala gobolada Togdheer, Burco, New Generation, Beder iyo Adal. Dhammaanba jaamacadahaasi waxay wataan mashaariic kala duwan oo runtii aad u xiiso badan oo ahayd in fikradahaasi laga faa'iidaysto ama fursado ganacsi oo suuqa Soomaaliland ku cusub. Haddii aan soo qaadano macmiil same, Geedmaal B, Kiwin, Togdheer Commercial, Poultry Farming iyo sidoo kale Tayo Care and Optical. Dhammaan mashaariicdaasi kala duwan caawa lagu tartamayo waxay mari doonaan stages kala duwan kadibna waxa ka soo bixi doona hal koox kooxdaas oo la tartami doonta groupiska kala kooxaha ka soo baxa waxaan hadaba ku furi doonaa sidii caadadu ahayd barnaamijkeena waxa jaalayd la soo dhawaysan xubnaha guddiga barnaamijka oo ugu horeeya guddoomiyaha barnaamijka Warshan Mubarak Ibrahim R saaxiibkii ugu soo dhaweeya waxaan u yeedhi doonaa Abdi Yusuf R oo ka mid ah xubnaha guddiga isna waxa jaalayna saaxiibkii ugu soo dhaweeyeen waxa kale oo isaguna aanu yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Ali Xirsi Buraale oo barnaamijka qayb ka guddida ugu dambeyntii waxaanu yeedhi doonaa Ismaaciil Meecaad oo ka mid ah ganacsada Soomaaliland isla markaasina xubnaha guddiga habeenkan caawalka ku kala saaraya dhalinyarta soo dhawaada dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqay ardayda kala duwan ee ka socota jaamacadda Beder oo barnaamijka marti gelisay isla markaasina hoolkooda quruxda badan barnaamijku uu ka dhacayo waxa kale oo mahadnaqay ardayda kale iyaguna qaybta ka barnaamijka gobolada dalka uga yimid sidii tartanka uga qayb qaadan lahaayeen hibadoodana halkan ugu soo bandhigi lahaayeen muddada barnaamijku socdo waxaan jeclayn inaad si fiican u dhageysan doontaan halkana lagu wada tartami doono waa kuma Cabdi Yuusuf R Cabdi Yuusuf R waa ganacsade waxa uu 15-kii sano ee u dambeeyay ahaa maamulaha guud ee shirkadda caanka ah ee Sagaljad waxa uu hore uga soo shaqeeyay shirkadda Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka shirkadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga waxaanu hadda wadaa digriigii labaad waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee Masters ka qaatay jaamacad ku taala dalka Malaysia waxaana uu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga waxa uu ka soo shaqeeyay hay'adda PSI oo uu maamulayay mashaariic kala duwan sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyay hay'adda Africa Education Trust iyo Handicap International Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqeysa dhammaan geeska Afrika isla markaana xaruma ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho waa kuma Ismaaciil Meecaad Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee Master-ta ka qaatay jaamacad ku taala magaalada London Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group
وانا اساسها حرونتا تبابرك يشقابور كدلن يرادة اللو يقانو بورا ما تشوب سانتر تاس او كمانان دلن يراهي حرفضو يو عربيس شقابك فايديستين اسماعيل ميعاد واقون يهن قنع ستاح او اقون يخبرات دروكسن با اوله مامولكا هو قامينتا يهل ابوركا وكما مبارك ابراهيم آر مبارك ابراهيم آر وحال أبورها إيه مدحة برنامج كترتن كهال أبورك قناعسيقا وانا قدوميها كام عدى بدر هبين كان عاوا وحان شايلهين قيبتو ورسامة برنامج كأوه الرئيه هل كان كوحدة كترتمي دون تواكوه كسعوتا كام عدى أضل والله بأردي ومقعودو كليين عبدالله أحمد سليبان إيه موليد عثمان حسن وحان كترتمي المشروع ليداهو تايو آي كير آن أوبتيكال وبرامج عفماد أوردين ع دريا الكندها وحن شالين لبعض شهر ديل شروع ويسان سعب كتك شروع ويسان شروع مقعاك والله بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وعبد الله أحمد سليبان عبد الله برامج هرم ولا شعوتي آدي آد هروان دعوضي طبعا وان الرجين إن المرون قيب كان نقضو وان كفر حساني ماتي نستيش كتاقناه jaamacada adal ka war barnaamijka hore ma uga qayb gali jiray sayso soo arkeen ardayda dadka jaamacada wax ka bartay jaamacada hore saa ka socday adal markan university runaanti waa markii go'reys ka qasho barnaamijkan halabruu ganacsiga waxaan rajaynayaa doorkan insha Allah inaan ku guuleysan doono haddii la xiraa adaad u maasan tahay waxaan ku rajaynayaa inaad guuleysato adiga inta kale idin la tartamaysaaba waxaan jeclaa halkan saddex meedad baad haysta markii horeysa barnaamijkaaga ka gaarsiin doonta saddex meedad waxaad uga faa'iideysan doonta in mashruucaaga si faahfaahsan bulshada uu la wadaagto barnaamijka halkan aad ku soo bandhigtay tartanka ka qayb gelisho kadibna gudiga ayaa qiimeyn doonta bal barnaamijkaaga si sida warkan dhibaato horeeyad heli doonta waxaan jeclaa kugu soo dhaweeyo aad iyo aad mahadsan tahay bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaama yaa dhammaan ka soo qayb galayaasha iyo gudidaba mashruucaan ku tartamaynaa waxa weeyaan taay ay keeran optical shop mashruucaani amma ganacsigan waxa noqon doona xarun caafimaad oo isla markaana lagu baari doono lagu cabir doono laguna maaragtay daween doono dhamaan xanuunada kala duwan ee isha aadanaha ku dhaca waxna noqon doonta xarun maaragtay uu istaagta inay maaragtay baahi tirso dhamaan qaybaha kala duwan sida dadkii dhaawacyada indhaha ka soo gaaraan sidoo kale baaritaanada iyo la socodka kala duwan ee xanuunada indhaha saameeya sidoo kale waxay ka qayb qaadan doontaa bixin doonta adeegyada tijaabinta araga cabirada indhaha abiraad biyaha indhaha ku dhaca iyo sidoo kale ibinta muraayadaha kala duwan maaragtay haddii noqoto kuwa aragtida lagu saxo haddii noqoto kuwa maaragtay akhriska iyo haddii noqoto kuwa halka iyo xaragada sidoo kale waxa ay adeegyada isbixin doonto waxa kamid ah inay keenin doonto xaruntani xaruntan ganacsiga inay keenin doonto lensasyada kala duwan ee lagu sameeyo muraayadaha indhaha sida photochromatic lens oo loo yaqaano isla markaana ka hortaga ultraviolet radiationka qoraxda ka imaada waxyeelaya indhaha sidoo kale ay keenin doonto blue light cat lens oo loo yaqaano maaragtay midheena protection uga noqon doona LED lights ka ay soo daayaan dhamaan tiknoolojiyada isticmaala telefoonada kombiyuutarada iyo TV-da wixii la halmaala sidoo kale waxay gelinteen doontaa contact lenska tabiska ee kala duwan sida therapeutic contact lenska loogu talagalay dawooyinka iyo waxay kale keenin doontaa cosmetic contact lenska way waxa hadaba waxay noogu xigay intaa why eye care maxaan ku dooranay afar qodob baan ku soo koobaya horta guud ahaan xarumaha ganacsiga noocan oo kale iyo dhakhaatiirta ku takhasustay optometry doctors loo yaqaan adduunka heer caalami ku soo badanayaan sidoo kale waxa reer galbeedka way hoggaaminayaan iyo america inta badan afrikana alxamdulillah taway soo bilaameen taas waa qodobkood anagu waxaan ay kulli digu horeysay shaacada aadamka university ka baxday sanadkii dhamaaday taas waa qodobkood qodobka labaad waxa soo badanaya age population ka bulshada dhexdeeda isla markaana u baahnaanaysa in maaragtay laga qabtiro baahiyaha aragtida ugu horeysa day qaadanaya bifocal lenses ki progressive lenses ki cylindrical iyo spherical lenses ki waxa kale oo maaragtay kamida qodobada aan ku kalifay inaan ganacsigan doorano bulshadeena waxa ku soo badanaya isticmaalka aaladaha tiknoolojiyada oo saameyn badan keenay inuu waxa kor u kacday isticmaalka raadinta la raadinay wax protection oo noqda oo gaar ahaan muraayadaha iyo sidoo kale dawooyinka loo yaqaan lubricantska waxa kale oo maaragtay kor u kacday xirashada iyo xaraga laga raadiyo xirashada muraayadaha iyo lensiska kala duwan isla markaana dadku ay baart qayb kamid ah noqotay daily routine-kooga hadaba product-ka soo saari doonaa maxay tahay waxaan soo saari doonaa waxa product-ku wuxuu noqon doonaa saxida aragtida dadka maaragtay aragtida hooseeyso baaritaanada daweynta iyo dhamaan kor qaadida iyo la socodka xaaladaha kala duwan ee xanuunada saameynaya sidoo kale qorida iyo ibinta muraayada kala duwan contact lens-ka
maxaan ka duwanaan doonaa sidoo kale ma aragtay een wixii kale hoos u qoray ugu jiray anna waxaan keenin doonaa exclusive brand ma aragtay een eyewear frames kuwaas oo ah duulaha ku imaayo een titanium frames ki iyo ma aragtay aan keenin doono sidoo kale noocyada kala duwanaa intaas aan ka duwanaan doonaa lenska noocyada kala duwanaa aad baad u mahadsantahay Cabdullaahi Axmed Saleeban oo ka tirtamay jaamacadda Adal Cabdullaahi waan kugu hambalyeynayaa inaad time-kaaga si fiican uga faa'iideysatay waxaan kugu wareejin doonaa xubnaha guddiga bal barnaamijkaasi soo bandhigtay iyo baahida wadanka ku qabsaday oo arkay in dhibca halkaas ay ku siiyaan waxaan ugu hambalyeyn doonaa Ismaaciil Meecaad in uu bal nala wadaago dhibcaha uu siinayo qaybta horsama bandhigga hore wareega koobaad ee kooxda ka socota jaamacadda Adal bismillaahi raxmaan raxiim aad baan soo dhaweynayaa marka koobaad waan u hambalyeynayaa sida fiican ee presentationka soo bandhigay Cabdullaahi qiimeynteeda koobaad waa 65 aad baad u mahadsantahay Cabdi Ismaar Kontan Cabdimacal Xirsiil Buraale waan u hambalyeynayaa marka koobaad waanan idin ducaynayaa Ilaahay idin fudeeyo hawsha anigu waxaan ku bilaabay 15 شنو يفتح؟ هذا ما سنتين يا عبد الله يوحنا شيني أنا كهاد ماركس في عند دكتورها شيء وحكورة شيني تقول إيش تو وها لقى الوري قل بعد وهاد كورة أنت هاب كهاد شو دفاع ده يبل شو لها قل عصد هاك فرد ده إيش كسر صار إن بنام شيء هذا إن تك دفاع ده وحيد دليل أما وحيد دلول لا كده بنام ماركس كهاد كورة إيش تو بس صار هوس كهاد عم كورة شيني وحنا ديك اللي بحدونا دي يحمنا قديا ما هو كبلاب دونا عبد يسار مركب كواد aad iyo aad baan u hambalyeynayaa sida wanaagsan aad u soo qortay barnaamijkan mar labaadka waxaan filayaa inaad akhriday shuruudihii markii aad soo tartamaysay lagu kala saarayay ama kuu sahlayay inaad guuleysato su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeye shuruudaha waxaa ka mid ahayd inuu businesskan aad waddo ama aad ku tartamaysaa uu yahay wax cusub sidoo kalena ah wax creative oo runtii halabuur la yimid marka waddankeena way ka jiraan institutiona noocana ama ganacsiyo qaar charity qaar businessa meelo badan maxaad ku difaacaysaa in fikirkani uu yahay fikir cusub ama ganacsi cusub aad iyo aad baan mahadsantahay waxaan ku difaacayaa number 1 horta tiimka ka shaqeeya ama dhakhaatiirta ka shaqeeya indhuhu waxa uu kala baxaan laba qolada loo yaqaan ophthalmologists iyo qolada loo yaqaan optometrists waxa hadda waddanka ka shaqeeya gaar ahaan magaalada aan ka imiday waxa ka shaqeeya kaliya ophthalmologists weeyaan waa dhamaantood waxay ka soo baxeen waddanka dibadiisa wax waddanka gudihiisa ku bartay ma jiro asaati aan waxaan ahay optometrist dhakhaatiirta heerka koowaad timaada gaar ahaan marka baahiyaha indhaha la daboolayo heer caalami isla markaana optometry doctors ka loo yaqaano magaalada totally kuma yaalaan hal clinic ama hal dhakhtar oo optometrist markaasi uu ka taliyo ama uu madax ka yahay ama uu maamulo isla markaana meeshiisa sidaa awgeed waxaan noqon doonaa kuwii ugu horeeyay ee isla markaa ka fulin doona dhakhtar optometrist ya xarunna ku yeelan doona ayaa noqon doona halkaas aan ka eegayay inay noqon doonto meel cusub markaasi marka waa wax hore u jiray oo laakiin ikhtiraac cusub iyo fikir cusub soo kordhiseen aad iyo aad ha way su'aasha labaad haddaan qaybta xisaabaadka eego halkan waxa ku qoran requirements-ka ama waxyaabaha aad uga baahan tihiin bal in yar waxaad noo sharaxdaa sida uu business-kan ama ganacsigani uu faa'iido u sameynayo adiga oo xisaab ahaan noo fahamsiinaya eegayana kharashka aad gelayso bil ahaan dakhliga aad soo saarayso faa'iidada aad helayso bal halkan aad yara faahfaah way waa su'aal fiican waxa ugu horeysa waxa weeyaan horta inaan ma aragtay ka hadlayno faa'iidada faa'iidada horta waxaan keegaynaa product-kan soo saarna horta waa 3 shay koo horta qofkii markuu imaado xaruntii ma aragtay uu soo galo koo waxa ugu horeeya oo profit-kii markaasi ay noqonaysaa in laga qaado qofkaasi waa ticket baa ugu horeeyo ku soo galayo ticket-kaas sidoo kale markuu soo galo dhaqtarka la kulmo qofkaasi oo la is arko waxaan noqonaysaa markaasi in lagu go'aamiyo xanuunadiisa iyadoo la isticmaalayo kombiyuutarada iyadoo la isticmaalayo jaangooya cabirka indhaha kombiyuutarkaasina sidoo kale waa lacag waxay noqon doontaa sidoo kale markuu intaa dhamaysto qofku in ma aragtay dadkii soo gelayay in ma isagana soo kala qaarkood muraayad loo qoro in muraayad laga bedelo muraayad marka la sameynayo waxay way kala duwanaanaysaa hal nooc oo muraayad ma soo saarayno
ayaa ma sameynayno waxaan sameynaynaa ugu yaraan saddex nooc salaahan xaasi aad ka sameynaysaa intayna horta wax kale u gelin faa'iido iyo kharash inaan u gelin bishii waxaan doonayaa inaan iib ka sameeyo ugu yaraan marka ugu yartahay 10 muraayadood daily inaan iibiyo 10 ka muraayadood bishii waxay noqonaysaa markaasi marka 3 dhufto 300 muraayadood bay noqonaysaa intaas lacagta lagu dhufto markaasi inta ka soo baxda ayaa faa'iido noqonaysa sidoo kale 300 muraayadood imisa lacagtoodu noqonaysaa tusaale ahaan waxaan doonayaa inaad nagu qadciso tusaale ahaan waxaan iibinayaa $10,000 kharashka aan gelayo oo dhani waa 5,000 intaas waxay noqonayaan alaabteen soo iibsaday intaas saasay noqonaysaa faa'iidadaan soo saaray waa saa wax specifica inaad noo sheegto ood nagu qanciso xisaab ahaan waxaan doonayaa horta inaa waa saxsan tahay qodobka koowaad waxa weeyaan in horta marka ugu horeysa waxaan doonaa inaan daily sameyno mar halka ugu hooseysaan ka soo qaadnay minimumly waa 4 muraayadood 4 muraayadood qiimayaashooda kala duwanaanayaan isku qiimo maaha tusaale ahaan waxaan soo qaadanaa lenska loo yaqaano photographic lens marka laga sameeyo waa $25 marka uu balaanada yahay marka uu sidoo kale degreega leeyahay waxa weeyaan waa $45 halkaasi markaasi bishii 25 markaan xabad balaanaa la siiyo bishii 30 xabo la iibiyo waxay noqonaysaa $650 bishii kasoo baxaysa marka $45 la siiyo iyadoo degree wadatana waxay noqonaysaa bishiina soo saarto $1,077 soo saartargetkiisa waxay noqonaysaa inaa soo saaro bishii $6,499 soo saaro bishii iibkiiga odhan marka lasu wada geeyo kharashka iga baxaya bille wuxuu noqonayaa $1,950 buu noqonaya waa salarigii currentigii meeshaan ku jiray electricitygii iyo sidoo kale transportationka way ku jiraan mray way ku jiraan bay kuma jiraan goonaan uga saara iyagu waxa weeyaan waa $2,000 weeyaan marka gudahaan marka lasu geeyo waxay noqonaysaa $3,950 wixii maaragtay bishii markaa ka baxaya haddaan kusoo xigsado su-aashada koowaad waxaa weeye si technically laba qaybood inay yihiin takhasuska indhuhu baad sheegtay midda automatric aad ku tilmaantay waxaad tihi kama jirto magaalada aadna waxaad sheegtay inaad magaalada wax ku baratay marka xageed ka keentay aqoonteeda waxaan ka wadaa hadda ardaynimada kama wado waxaan ka wada in xarun macnaha ay maamulaan oo xarun rangarayaan businesska noocan oo kale ayn rangarayaan aqoonta lakin cidla way joogtaa magaalada miya oo idin bartay aqoonta noocaa cusub ajaanib baana baray suudaan ka timaday way su-aasha labaad kharashka markaad eegto monthly expensiskiina billaha ahi aad buu runtii u badan yahay markaad bille eegto meherad cusub oo mishaarkeeda keliya uu 1,490 yahay saad meesha ku tilmaantay imise bilood dabadeed baad isleedihiin idan bisha koowaad ba macmiil hadda saf idinku jiro markaad furtaan baad intaasoo kharasha daboolaya ay kolley ma filaya inaad rajaynaysaan bisha koowaadba imise bilood dabadeed baad qiyaasaysaan in aad yani break even ay noqonayso kharashkiiyo iyo waxa baxay waxa soo galaya usleekaan karo ma xisaabisan taas aad iyo aad horta marka ugu horeysa waxaan hore u qaadanay oan doonayna idinku yar baraarujiya halkaa dhextaal naga yar dhigo inaan hore isugu daynay inaan samaysano islamarkaana our savings aan ka samaynay from last year therefore markaa noogu jirtana halkan inaan kusoo bandhigaan jeclaan lahaa inaan idinka tuso halkan qalaban hore u iibsanay oo from our savings our bocket aan ka iibsanay asaati aan ku filayn in meel lagu rangarayo sidaa awgeed intan maanta aan doonayno waxaan ku darsanaa inta hadhay sidaa awgeed waxaan doonnaa horena waxaan samayn jirnay inta badan inaan qalabkaayl aanu la tagno meelo hore usii shaqaynaya biishanada hore halkaa ugu sii aragnay therefore waxaan rajaynaynaa in meesha isku soo celiso ugu yaraan 6 bilood inaad isku bixiso adiga xidhaa oo fuli ka farsamo 6 bilood waxaad ku rangaraynaysaa ina su-aasheeda faantay kharashka bishan kaa baxaya marka laga yimaado lacagtan horeed ku bilowdeen bishan inta customered hesheen incomeka idinka soo galaya iyo expenseskii bishan aad ahay inaad bixisaan imise bilood dabeed baad qiyaasaysaa inay isdabari karto haddaan fahmay taa waxaan rajaynaynaa in bil ay isuga fargarayn doonta adduula xidhaa oo ugu badnaan maximum 2 months marka 2 bilood gudahood inaad ugu yaraan 1,900 oo kharash aad heli kartaan ugu yaraan ha aad iyo aad su-aashaasaan ka daba tegayaa dhakhtarada shaqeeya ee dalkeena ka jira iyo boorumaba indhaha indhaha ka shaqeeya waxay helaan 30 beeshe bay maalinkii
jirada iyo dawooyinka markii sugeeyo markaasi anagoona ku base gareynayna baahida jirta oon xataa outreachka u baxnay oon ognahay oon yaarkii u dambeeyayba ka shaqeynaynay waxaan ku kalsoonahay bisha ugu horeysaba lacagtaan soo gudbinay inaan receive gareynano insha allah laakiin taan walwal ka qaba waxa weeye meherad kale oo tusaalahaan kaafi la yidhaahdo magaaladii ka jirto intaas sanado jirto ani muraayadeedan baan ka samaystay aqoon horaan u leh adi maantaad furtay maxaa keenay durba inaadi ku soo wareegto ilan dad cusub magaaladii maymane dadka joogun badadna rabtaa inaad ka raadsatee ha magaalada boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu populationka badan leh dalkeena somaaliya hal clinic kuma fila iyadoo ay clinicgaasi kaafi oo ku yaallo oo dhakhtar fiican ah ayaa haddana hargeysa loo soo surface doonta ama adisababa loo surface doonta magaalada boorama waxaan doonaa inuu clinicgaygu noqdo sidoo kale referaalkii gobolka saa daraadeed waan ku kalsoonahay capacitygiina magaaladu way leedahay wayna qaadi karta mahadsantihiin sida fiican ee aad u difaacaysaan barnaamijkiina iyo fahamkiina waxaan filaya labadiinu inaad tihiin dhakhaatiir anoo sii daba raacaya saaxiibaday su-aalahayd weydiinayeen labada nooc waxaad tidhaahdeen mid baa sii jiray oo dhakhaatiirtu ay ku shaqaynaysay midna imuku cusub yahayo waa ka annagu aan wadanno baahida aad imika daboolaysaan ee idinku aad maanta soo bandhigaysaan horo miyaanay uga jirin magaalada boorama dhakhaatiirta indhaha ee boorama joogaa miyaanay ku baraarugsanayn in baahida intaa laiga jirto mise aqoonteedii baanay lahayn aad baad umaadsan tahay mas-uul dhakhaatiirta magaalada boorama joogta iyo dhakhaatiirta dalkeena joogta otomologistiga way leeyihiin aqoontaasi oo waa dhakhaatiir kuti laakiin kuma filan maadaama aynu ku filayn waa wax aanu ka shaqaynay oo research ku sameynay dhallinyarteenna iyo iskoolladeenna haddii aad tagto waxa ka hadha oo xaalad indhaha aynan weynayn waxba uga arkaynin xagga hore oo macalinkiina ku cadaadin iyo waxbarashada uga hadha intaasoo arday mubashiiba taas waxay dhigan tahay dhakhaatiirta joogta ee waddanka ka shaqaysa inay age yihiin oo aynan ka badnayn clinigaa dadka ugu imanaya habka aan u shaqayn doona waxa weyn markaa inaanu wacyigelin badan samayno inaan anagu suuq galno inaan anagu jaamacadaha ama institutioniska magaaladeeda ka jira kuwa ugu populationka badan la taarget garayno tusaale ahaan afar jaamacadood dalkeena ka jira ee magaalada boorama ka jira su-aal kalaan rabay inaan ku soo gabagabeeyo dalkeena markaa sektorka caafimaadka la joogo dadku waxay had iyo goor eegaan qof hebel la yidhaahdo oo magac leh oo sumcad leh oo la garanayo way adag tahay qofku markuu interiga ama soo gelayo in isagana markiiba la barto soo haddaad eegto indhaha haddaad eegto xanuunada dumarka caruurta cudurrada guud mid kasta magaalo kastoo tagto waxaa jira hebel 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 dad maaragtay magacoodu dhoominaed gareeyo meesha qabsaday idinkoo dhallinyaro ah oo imika weli jaamacaddii ama ku jira ama imikuun ka baxay sidee baad u jiidhaysaan competitionka culus iyo tartankaa idinkaga imanaya dad idinka sumcad badan oo la garanayo oo intaasoo qof indhaa usoo jeexay ama usoo daweeyey waa su-aal wanaagsan mas-uul professor waxaan doonayaa inaan su-aashaas kaga jawaabo waxaan fursad u helay maadaamana ardadii ugu horreysay indhaha gobo jaamacadeeda kasoo baxday aan ahay inaanu la shaqayna hay-ado badan oo khayr iyo dalka ka shaqay waxaanu tagnay lixda gobol ee dalka waxaanu daweynay oon diagnosin u dameyn last yearkii ugu dambeeyey intaasoo bee tusaale ahaan albasar foundation baa waxay gobolka awdal ka qal ka qortay 500 oo beeshan bay qaliin in ka badan 2000 oo qof baa daweynaysay waxaasoo dhan waa anaga ayaa daweynka siinaynay anaga ayaa diagnose gareynaynay oo dhakhtarka ajnabiga u gudbinayna qaliin dadka halkaas waxaan ka samaysanay markaa xidhiidh ilaa burca lanagala soo xidhiidhaa dadka oo na soo yidhaahdaan tusaale ahaan waa burco waa beeshankii nooca ahaa maxaan samaynaayo taa already surfacekaygii waa gudbay waxaan sa intership baan kasoo gudubnay magaaladeydii waan ku shaqaynay suuqa waan ku kalsoonay aada baad umahadsantihiin waxaan filaya inaad waqtigiini si fiican uga faa'iidaysateen waxaan marayna wareegii labaad barnaamijkeena waan idiin habalyanaya labadiinaba cabdilaahi iyo mawliid waxaan rajaynayaa in dhibcihiin ay kordhiri doonaan ama ay guushiina sii kordhiri doonto waxaan idinku wareejinaya xubnaha guddiga halka fadhiya bal waxay ka fahmeen isdifaaci aad sameyseen cabdiraxmaan cali xirsi maxaa markii isbedelkaasi ay sameyn ardadaas ay isdifaaceen iyo su-aalahaad weydiisheen maxaa idinka tobanbaan ugu daray tobanbaad ku dartay waa tahay cabdi yuusfaar difaacoodii markaan eego habka ay u hirgelinayaan iyo sida ay competitionka u waajahayaan iyo aada buu u fiicnaa inkasta oo
هب حسابات كأنا كوقا العين كم بانو ترى واتهاي إن ربيع بره هودن بيوح بحندو أنا سافل إسماعيل معاد إسماعيل جروب كان محاش كبد لاذيع أركت هذه هري أن رنت يعدون أكسناين وحن كلي أنا كوقا العين كرستوني دقات كيبش كوبات با رأين تلك بانو هلا الناس دي وحدات كصف أوريد كسي تيران ذا وجد وحنا كم درن وحنا كم درين سيدي بانكو داي أبدا ما ستين وحشانا سعب كل شيء لويسان وحكم بدون أولاد الصباح أو ده اللي تحسوه حمك سوق بجبينة يا غيب كم ذا برنامج شينا أورنتيها كه صابر دكتور مشروع عاد قيمة بدن وهم رجينا إني جوليسا جروب كوفيدنا كسر ده بحدونا سمر خاصين الله ترتمي دونا جروب ده كله كه هذا كصاب هذاي برنامج كن إنت هنا جب جبين كه روحانو ما هن غيابا كي عالم يا بريمير بنك أو برنامج كش شوكتها ومالجليا هم لها جود يا خبرة ده برنامج كه وقت ودو صوريني لليه تقييميا سمر خاصين واحد ثلاثة شلابة كوكوليان وحنو ما هن غيار ده كم عدد بدر أو برنامج كش شوكتها نقول qayb qaadanayo madashana ugu la sugnaa jaamacadda Badar oo martigelisay hoolkeeda ama library-ga jaamacadda ku qabnay igana aad baan ugu mahadnaqaya dhamaan ba howlweynada kala duwan ee ka socda warbaahinta oo iyagu ugu talagalay inay warbaahin inta sawir qurux badan u gudbiyaan si gaar ah ayaan ugu mahadnaqaya waqtigoodii dheeraa ay taagnaayeen ee kamaradaha iyo muqaalada gudbinayeen waxaan u mahadnaqayaa xubnaha khubrada ka qayb qaatay dhamaantayo waa xubnaha iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee barnaamijka iyo mahadnaqa u dambeeya Premier Park oo idinku dhaafay assalaamu alaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh Ramadaan Kariim walaal safarkaygii Turkiga saacadaha ka haray lacagta inta leegna safar lama gali karayo waxaan doonayaa lacagtayna ku sii dhiibo si aad iga soo daba dirto waad hooy taleefanka caruurta kula haystee hayga qaban waayay walaalay sadigii ilbaxaa si ka noqotay maanta had ma laga tagay wararka aad ka sheekeynayso maxaa lacag laga soo daba diray iyo taleefan aad ka soo hadasho kugu hawlay soo tan Premier Bank noqotay hawl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahaagii ku daba sidaysaa oo aan koon baba kula ahay lacagtaan dhigtay ma yagayga soo daba diraya bal ina mari ku soo dhawaada Premier Bank maxay idinka caawiya The Mastercard baan u baahanahay hadda dalbo oo hadda hel